asxaabteena qaaliga ah waa qaybtii labaad ee sheekadii hidaayo. Haddaba la soco fiidiyooga bilow ilaa iyo dhammaad biidnillaah. Asxaabta qaaliga, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay dhammaan soomaaliyeey meel walba oo aad joogtaan. ku soo dhowaada channelkeena farxiid tabakal channel, gacmo furaniid saafiyay qalbi idin jecel asxaabta qaaliga oo inagu xiran. asxaabey, aad iyo aad ayaa u mahadsantiin sida quruxda badan oo noogu xirantiin oo noo dhiirigelisiin, mar walbana garabkeena u taagantiin. kama daalay inaan idin dhaho waa mahadsantiin asxaabta qaaliga oo quruxda badan. qaybtii labaad ee sheekadii hidaaye ayaa inoo wadaa. haddaa nagu cusub tahay, hanaga ilaawin inaad subscribe inoo dhahdo. haddaa hore noola joogtana like iyo share iyo comment. intaba asxaabta qaaliga oo quruxda badan. hidaaye wixii tiri hooyo wixii ka caruurtay in ay ii sheegto aabbahayga dhabtaa aniga. habareer wixii i tiri marka aniga ayaa ku saacidaayo oo hooyada hadalka rudda ka keenaayo, sababta baaritaanka 3 jeer iyo 4 jeer maqal dami karo. isbitaalo kala duban ayaa xitaa marsiiyey DNA-ga waagii aabbahay laygu dhahay asaga kuma dhalin. shakigii aniga waxaa igu taagnaa waagii oo guriga aan la joogay damici oo i damcay. dugsiga qur-aankana laygu soo baray in gabar aabbaheed uusan damci karin, awoogeed uusan damci karin, adeerkeedana uusan damci karin haddii uusan miirka looga jirin oo miirkiisa uu taam uusan ahayn. mooyaane waxay tiri marka hidaayo uqdaday ugu noqotay, ayadoo sidii ahayd ayaan guursaday tiri aniga. wiil aan jaamacad isla baranaynay ayaan isguursanay. wiilkii asaga ahaa markaan isguursanay waa curtay dhahday. alxamdulillah gabaru ilaahay isiiyey. intaas hooyaday colay iga ahayd. habareerteeya uun dabada ka jiidayso arooskeygii iyo waxaas iyo saasaa lagu qabaqaabinayay. inta ka horreysa ilama hadli jirin hooyo. gabadhii markaan dhalay ayaan gabadhii yareed DNA-geedii baaray. waxaan dhahay gabadhan waxaan rabaa inaan ogaado in uu ninkaan iga dhalay in kale. sababta waalicad aan ku suganahay dhahday. ninkeygu ila yaabay maxaa dhacay? caadi baana waa ogaaneynaa labadeen inaan dhalnay in kaleeto. ilmo iskooyo isku aabba ah waxay jiraan aan ahay DNA-gooda si kale ku soo baxay. ninkii waa ila yaabay see camal maxaa ka qaldan? ayada maa google dhaaf samaysatan? ayada maa kan ah? dhaqtarkii markaa taqnay baaritaanka loo sameeyey waxaan la lahay labadiina ayaa dhasheen cunuga. cunugta yartayd curudeyd ahayd labadiina dhasheen aan la lahay. waan yaaba haddana. waxaan ku dhahay hooyo, hooyadayaan aaday tiri. waxaan ku dhahay hooyo, ani cunugteeda curada ah DNA ayaan ka soo baaray. waxaa la ii sheegay ani iyo ninkeygii inaan dhalnay. laakiinse hooyo, dhakhaatiirtan been ma wada sheegayaan oo hooyo macaan, waxaan kaa codsanayaa aabbaha aniga i dhalay haddii uu nool yahay in aad ii sheegtid meesha uu joogo iyo sababta aabbahaas uu ii dhalay iyo sababta adi ilmahan aa ugu hooyo ahay oo aabbahaana oo isii dhalin. intaasoo ilmoodna ay iga yar yaraatay, intaasoo ilmoodna labadaas cunugna ay iga waaweyn yihiin kaaga darantay. haddana habareer waxay tiri odagan hadda adigu ku qabo iyo adig kalama tegin sidoo aniga aabbahaas kale ugu dhacay ugu dhalay. diiniyan ileen diinta islaamka ma qabto. hooyo la qabo, naag la qabo oo nin kale oo qabo nin kale inay haddana guursato, mise diinta wax ka bedelan yihiin oo laba nin nin aa naagta u banaan? hooyo waxay tiri inkaar allah kugu rido hadalada noocaas ah, dambe haddii aa ugu soo hadal qaadiday itiri ilaahay waxaan kaaga baryaa masiibo is dadka qabin allah kugu rido. waxay tiri waa la joogay. waa hee la joogay. waxaa haddana la keenay tiri odagii adeerka ahay, odagii asaga ahay oo wadanka la keenay haddana, mis markii hore la socday maya markii hore hooyada iyo wiilka xanuunsan ay gabaraa soo galeen. odagii haddana wadanka la keenay, odagii iyo laba caruur ah aa wadanka la keenay haddana, oo u dacwootay gabadhii kaloo aniga isku hooyada aan ahayn. dadkan DNA-gooda haddii la baaro aabbahood waa ayaga oo dhalay aabbaha ani. sababta waxaa la yaabana hooyadan ay ii dhashay oosan aabbahan ii dhalin, hooyadan iyo aabbahaane kalama teginaa lahay weligooda. odagii asaga ahaa markii la keenay ana naceeb u qabay oo ah in uu xadgudub igu sameyn rabay ilaahay iga badbaadiyey. naag aqli lahaa ahay, naag lama quunin karo, la xoogi kara ma aanay ahayn. taataabashada uu ii geystay naceeb ayay ila noqotay inaan dadka kale la wadaago. waxay tiri marka odagiyaan la kulmay maalin maalmaha ka mid ah asoo meel jardiin a fadhiyo anoo shaqo ka soo baxay oo xaamila cunugii labaad xaamiladiisa ah ayaan la kulmay. derbigan fadhiistay haye adeer ii warnaa ku dhahay. oo adeer maxaa ugu dhahdanayaa? adeerkayaa tahay
nin miyaa jiro gabadhiisa damcaayo wuxuu damcay inuu istaago bakoorad uu wati ugu dhufto asa waxaan ku dhahay yaa lagu xirina joog meesha haddaa dambiilo tahaye kiiskaas ay ugu sameysay haddii aan kugu soo oogo oo aan dhaho odagan wuu ikufsan rabay ma ogtahay taariikhda lagu dhigaayo aasuu yiri inkaan allah kugu rido ani kumaba dhalina meesha ka timidna ma aqaani balaayi allah kugu ride oo muslimka ay qabin aamiina ku dhahay ee waxaa ii sheegtaa qofka aniga i dhalay anaa ku dhalo dhahay adigana saasaa ii jaifaysanaysaa haddaa aniga i dhashay weligaa gabadhaada heblaaye ama ku xadgudubtay aniga maxaa xadgadabkii ugu sameysay wuxuu ugu dhahay qayilaadaa malaha iga badatay ee tan kale waanaga maqneed saasaan ku dareemi waayay inaa gabadhayda aad tahay shaydaana iska jiray iska kee cafi kuma qufsanna hadda aniga gabarta oo aan taabtana wax micno ama faa'iido isoo kordhinaysa malaha ee laakiinse anaa ku dhalay waxaan dhahay d n a aan islamaraynaa wuxuu ugu yiri diyaaraan ahay odagii haddana d n a-ga marsiiyey markaan waaliyaan kutana ku suganahay oo hadallada haddaan soo xasuusto maskaxdeeda waa isdhex qaadaa daawooyinaa isticmaalaa ninka aniga iqabaa markaan isaacidaayo oo arinkayga u bandhigay waxaan ku dhahay walaalow aniga hooyaday waa ay dhashay oo d n a-ga waa kanaa hooyanimada wuu soo saarayaa laakiinse odagan aan ku abtirsado oo magiciisi ilaa ay jaamacad iyo dugsi sari heerkan oga soo baxay ima uusa dhalin maantana waxaa u baahanahay in aan d n a-ga kasoo baaro diyaaraan kula ahayuu dhahay d n a-gii aan isla marnay ani isaga isbitaalaan tagnay d n a-gana laga soo qaaday waxaa laygu dhahay aabahaaga ma ahana lay dhahay asagana sidaa la dhahay asagana waagaasaa indhaha u furmay ani kuma dhalin miyaa ani gabdhayda ma ihid miyaa aasuu yiri ilmaha dhan hala ii baaro ilmihii maqnaayaa waddanka imaadeen sanado kadib haddane wixiio dhan haddii la baaray waa isku hooyo iyo isku aabo aniga ma ahane ilmihii oo dhan ayaa d n a-goodii la baaray ilmaha badankooda waa isku hooyo iyo isku aabo ilmaha dhan aniga keligee aabo gooni ka ah asagina waagaa ka beriyay asoo yiri gaaladan diin ma lahane waxay rabaana iska sheegayaan ee ilmahaansaa u dhalay adigana kuu dhalay asaan dhahay adii hooyaday weligay ma kala tagteen asoo yiri kalama tegin balse maray carruurta iyadoo adee uurkaaga lehe iga carruurta u dhahay iyadoo xaamilo ah lasoo caraceliyay meeshaas ayaa waxaa igaga soo baxay tiri haddana shaki uur inay laheed xitaa ma hubiyo dhahay calshaan walac yara iska heeda waa baxdo iyadoo xaamilo lasoo celiyo waa islayno dhinacaas i dhulka hooyadeed iyo aaday shaki haddana meesha iga yimid asagii waa baxo wuxuu dhahay hooyada inta u tagay gabadhii baaritaana isla soo marnay gabadha inaan an dhalin ayay gaalada caddeeyeen waan yaabanahay gabadha ilmaha uma eko ilmaha ku dabeecad ma aha ilmaha siay uga duban tahay gabadhaana adi ma dhalinaa la ileeyahee see wax u jiraan asee waxay tirtii habaarneeda waa habaaran tahay maalintay kulaheed aabahee u kufsan rabo aan ogaado inay habaaran tahay labadooda waxay iska soo jareen inaan habaaranahay gaaladina ee been sheegayso habaryar ayaa haddana caddeemihii kale u geeyay oo ah inuu aabihii haddana dhinaca inta isla marnay oosan asaga i dhalin warka wuu soo cadaanahay i dhahday ma fahantay anaa laabanaa xeryihii qaxootiga u laabanaa islaantii waagii hadday nooshaan raadinaa haddaan waayana waxaan raadin doonaa reerka adiga waa u ekeed lalahaa walaashay inay wax ii sheegto waa ee diiday waxay tiri fagfagay soo dhahday habaryar aniga waan dhalay tiri cunugii yaraayo 4 bilood iyo meelahaas ii jiro ayay habaryartay soo baxday habaryar markay soo baxday xeryihii qaxootigii islaantii raadisay ada ninkii leelahaa waa u eg tahay ayaa loo tilmaamay asoo qof weyn asagana iska eh waa ay tagtay habaryar meeshii wixii tiri warheede isla walaashay heblaayo oo adiga jeclaan jirta waagii hore oo lagu yiri ninkaasaa hortaa soo doonta oo ninkaas ee u ilmo dhashay gabadhaas gabar adiga kuu eg hooyadii hooyada ayeydii oo dhimatay u tagtay hooyadaa heblaayena in laga soo jeexa u maleyneysid islaanta iskureerka aatiinoo inay heblaaye ah aa soo sheegtay marka haddii hadda aan fiirinana gabadha d n a-geedii ma aha oo maxaa ku dhahaayey aabihii ma uusa dhalin ilmihii ku aabo ma aha laakiin isku hooyay ilmihii yihiin gabadhii shoogay qaadsiisan tahay caafimaad ma hesho bil walba isbitaalay taagan tahay shaqada toos uma shaqaysan karto shoogaa ku furan marka adiga walaasheena inay afka kala furta waa ee diidee adiga waxa meeshaas aa ka og tahay wax inaa nooga sheegtid ayaan rabaa wuxuu yiri wax aan aniga ogahay ma laha bal anigana d n a-ga la sheegaayo halayga baaro dhahay gabadha hadda aniga dhala hadday soo cadaato xalaa iska imaan doonee habaryar ba isoo wacda warkii ii sheegtay waxaan dhahay habaryar
waa la baaraa asagana d n a waa lagaga soo qaadayaa oo aabahayga dhabta ahaayaan helaan leeyahay si d n agiisa loo baaray soo kaxeey. Waxay tiri looyarkeygii haddana la kulmay, waxaan dhahay saasaa damacsanahay maadaama ninkan uu idhalin xanuun waxaa uga bixi la ahay, aabahayga dhabta ahaayaan la ahay, hooyaday waxbay ii sheegi la adahay, waxaan u baahnaan lahaa aabahayga dhabta ahaa in aan helo. Waxay tiri habreer ninkii asaga ahaayo ana aabahayga dhabta ahaa noqon doono ayay soo waday, Kenya ayay keentay, baaritaankii aa la marsiiyey waa basax, asaga ayaa i dhalay aniga, d n agii aabanimo ayuu soo saaraa d n aga. Waxay tiri waa soo kaxeeyey, si fudud weliba aan ku soo kaxeeyey asaga, sababta gacanuu la'ay, gacanaa maska qaniinay, gacantiina waa laga jaray, gacanuu la'ay. Uqubaa meeshaan socotay tiri laakiin lama ogo. Waa soo waday tiri Mareykanka keenay. Mareykanka markaa keenay, dhinaca dowladan ka dhiibay, guriyaa la dejiyey, aabahay waa aniga balse waa ka foojiganahayo gurigeyga sooma degsanin. Waxay tiri daryeel caafimaada loo fidiyey, ilow caadka saarneedoo ishiya loo fiiqo, aabahaaga dhabta ahay waa kanaalay dhahay hadaayo barbaleenka ku haysta dhinaca aabanimo inaa karaysatidaa rajeyneynaa, asxaabta aniga aan lahaa dadkii oo dhan wixii arrinkii ila ogaayo dhan aasaas i wada dhexeen. Odaygii asaga ahaa markii la daaweeyey oo aan dhahay marka waa u tagay, waxaan dhahay adeer soo dhawaaw, aabana kuma dhiig kariyo, weligay kuma aanan arkinoo, hadda adi dhashi kuley waa soo sheegan laheede sidee ugu dhashay. Hooyaday iyo adisa maxaa idinka dhexeeyo? Hooyaday ninkan qabo wuxuu sheegay weligiisa in oo safurin sida uu usoo guursaday eesee wax u jiraan. Maxaa dhacay? Diintii maa laba diin noqotay oo naagta ma laba nina u banaan? Wax aniga aan ka hadli kara ma ahan oo idhaah hooyada, ayadoo dhabta kuu sheegin waxa aniga sheegi karo meeshaa ma jirto. Waxaan dhahay labadiinib waa idin xiraayaa, xabsi ayaa idin geynayaa haddii aynan sheegin sida aniga aa igu dhasheen. Habaryar markaatiga ahaa waan dhahay, waa dacweynaa labadoodaba. Odaygaas hooyo uu qabin waxaan ku dacweynaa inuu kufsi ii geysanaba yaraanteyda, hooyana waxaa ku dacweynaa in ay inkirsan tahay aabaha i dhalay in ay sheegto. Waxay igu tiri habaryar marka meeshaan aad joogtid waddan gaalaba, naagta hadday laba nin soo marto ma diidayaan ayaga oo sharcigooda waa u qabaa, naag nin qaba nin kale haddana waa la tuman kartaa. Ha isceebeynin, waxay tiri afkaaga cisho, ceebta anaga keliya hanagu ekaatee, ceeb waaba jirtaaye, afkaaga cisho walaashay, hadda hadday hadli weyso waqti kaloo hadlaysa malahane, ee gurigaana ku wada balminaa si ay runta labadoodaba noogu sheegaan. Waxay tiri waa yaabay mar alla markaan dhahnay oo ay habrir ay tiri hebela xam ee la keenay kooda hore waa ka qarinayay markuu aabahay ugu yaraan 8 bilood camal oo joogo aa loo sheego hooyo aabaha aniga i dhalay oo isku d n aga aan noqonay xalashaan. Markuu 8 bilood camal waddanku ila joogo aa hooyaday loo sheegay inuu hebel imaaday, ee hal maalinne guriga habreer lagu casuumayo si aniga waxaa jiro oo xaqiiqda ah la igugu sheego. Hooyo waxay tiri Soomaaliya soo aaday, fak waa naga soo jabagidistay anaga dhan. Adeerkii hooyo qabay oo ilmaha aniga ana aabaha u haystay iyo aabahayga dhabta ahaya wada kula siiyey, adeerkiia waxaan ku dhahay ninkan aqoon u leedahay adiga, aasuwirnaa heeda adoobu kuu egyihee, aqoon umalihi. Asana hooyaday waagaa guursanaysay intay kasoo guursatay, hooyadaa wuxuu ugu yiri waxay u timid reer aan aniga isku fiicneyn, gabartooda ahu la aroosayay oo baadiyaha laga soo aroosiyey ayay la socotay, arooskaasaan ku bartay, isla maalintaas arooska aan ku arkayne horey ayaan ka doonta oo reerkeyga ayaa ii dooneen, hooyadaa waa la ii guri keenan lay mooyaane, miyiga ayaga ay degnaayeen, hooyadaa i weligii aniga ma tegiin. Hooyadeed iyo hooyadeena horey ayay isku aqoon jireen, saasaan la iigu soo guuriyey. Hooyaday garoob ma aheyd, asoo ugu dhahay maya xaashaa lilaahay garoob ma aheyn. Waayihee adeerow, adiga d n aga wuxuu caddaynaa inaada adi i dhalin, ninkaana wuxuu caddaynaa inuu asaga i dhalay, tan kale ninkaana u ekahay dadka dhan. War qofkii oo caddaanka ah asxaabta ahayn gabdhii caddaanka waxaa la leeyahay oh ninkaan aabaha miya wuu ku shabahaa ali leeyahay, ilmaha ila dhashtana meel uguma eki, xitaa qof hooyada xitaa uma eki aniga, eesee wax u jiraan anigu waa waan rabaayo hooyo sababtay la carartay ee Soomaali la aada maxay tahay ma ogyow dhahay. Ninkaan aasee wadda ku keentay d n aga la soo marsiiyey, adi ilmahaaga soo waddan kuma keenin, anigana d n aga oo la soo maray inuu aabahayaha lagu soo cadeeyey saasaa waddiga ku keenay. Waxay tiri hooyaa iska maqnaatay, cunug saddexaadaan dhalay, ninkan wax iima sheegaayo,
maalin walba markaa gurigiisa aan shaqada kasoo bax gurigiisa soo maraa waxaan leeyahay haddaa idhasha runtii ii sheeg asuu leeyahay aniga waxba ma sheegi karo qofkii adiga ku dhaloo 9 bilood caloosha kugu soo wado ku fooshtay unbaa wax sheegi karo aniga waxaan ogahay malaha oo waayihee DNA aniga adiga ii DNA gayga maxaa isku keenay sidee isku DNA ku noqonay ani weli waxay tiri barbaleenka dhinaca maskaxda ahaa ayaa iheesto wax xaqiiq ii sheegaayo amru ii sheegaayane uma jeediyey dhaxday hooyaa soo xanuunsatay kansar ayaa hooyo ku dhacay oo dhinaca naaska ah hadda baasboorka maraykanka ee heysataa meel kaloo daawo fiican ay ku helaysana malaha oo naaskii iska bararay kii kale ka weynaado oo bararay oo intaas kale ekaaday hooyo gabadhii aniga da ahaan iga weyneed oo curada reerka aheyd ayaa soo doontay oo soo kaxeysay oo tiri barbaleenkan dhanna ayaa hidaaya adaa wadatid ogow adi dartaada xabsi u gelaa itiri anaa kow kaasina intaa midiga qaato aan 9 meel kaaga mudo aan darta xabsi maraykanka u gelaa itiri ma fahantay hooyaday barbaleenka aa ku wadid naayaa ka dhamaaw haddii gaalo xun warkooda aa rumaysanaysid oo ilaahay aadan aaminsaneyn aabihi ku dhala aa inkirsan tahay hooyada ku dhashay aa barbaleen iyo dood dalladaba taagan tahay oo waddankay joogta kaaga cararto waddan kala tagtay naayaa waxay itiri waa edab darantaha waana akhlaaq xun tahaye edab isku yeelalay dhahay dhaxday saas dee tahay aan hawaayahay hooyadaya lasoo waday tiri baaritaana loo sameeyey alxamdulilah naaskeeda asoo la jarin ayaa kansarka hooyo laga daaweeyey alxamdulilah naaska markaasoo barar iyo waxaas keena xanuunkii badnaay waxaa ladhaha iisi waa laga daaweyn karaa naaskeedana lama jaraayo naaskii marka laga daaweeyey isbitaalka waa tegi jiray waa soo booqan jiray mar alla markaa u tago wejigay mare iga saaran jirtay si fiican ilma hadli jirin waa habaarantay agteeda ha imaanin waxaan ahayn ima dhihi jirin waxaan islahaa taa ku nasan laheyd waay waxaan habreertaa kugu keenay inaa maraykanka ee ii soo gashid waddamadan oo horumar a ii sameysid ee anaa laygu kaasoo diray nin aan ku dhalina waddankii keensatay kii ku dhalana waad ikirtay waa jaa-ifayso waxaa tiri waa ikufsan rabay oo ceebtaasa ceebta waxaan dhahay hooyo gaaladan wax ceeb ee kaa faafinaysa malaha tan kale habaryar walaasha adig kula dhalata waaye habare ilmaheeda waa waxa og hadda arinkeena iyo ninka aniga iqabo ninka ani iqabo familkiisa xitaa ma ogo Minneapolisaa deganahay dadkiisana ohayay degan yihiin wax ay ka og yihiin malaha maxaa kuu soo haray aabaha hadda aan keeno ani aabaheyga dhabta noqday oo DNA-ga laga baarinay wuxuu idhahay hooyada oo hadlin mahadlaayay aloora waxa meesha iska jiro haddaanu ogaan karin inaa iska aamusay danti ugu kalifee waa isi suusuuxiso hooyo waxay tiri gabadhaana lid ugu ahe halayga bixiyo isbitaalkii aan kasoo tegay tiri calaay kula xaal markay daawadeedii waa loo soo qoray guriga ku qaadanay ee gurigeeda imaaday maalin maalmaha ka mid ah ee soo fiicnaatay naaskeeda bararkii wixii dhammaay ka ba-ay oo laakiinse weli jirkeeda uu ku jiro maxaa ladhahay kansarkii oo caafimaadkeeda maalin maalinta ka dambeysa oo soo fiicnaanayo ayaa waxaan dhihi tiri hooyo miyahaa calaay kula xaal aan dhibkii la ii geystay oo dhinacaas aambala-aanta ah oo aabahan idhalana inkirsan yahay asaga oo ileh hooyadan hadlin mahadlaayay adigana aad aamusan tahay kii kalena ileh gaalaad aamintay haddaan gaalo aamino xitaa diinta islaamka waxay qabtaa gabar aabeed inuusan damci karin waa kuu sheegay xilliga ayay doonaysa aabo midu ila damacsanaay asoo sarbaalkayga iga jiidaa habeen aan kusoo kacay maalintii habeenkii kaleetana qolka ayay u hooyday musqul intaa aaday oo maxaa la dhahaayay iiga daba imaaday musqusha dhisti igu ceejin rabay ee aan dhaha waa qaylina abtiyaal ayaan kugu soo kicinaa asaas oga soo baxsaday maalintii ayay la quraan saarayayna qolka dharbaha kasoo bixaa ay tiri iiga soo dabagalay inaa is ogaadeen camal oo damcay inuu waxun igu sameeyay saas joodariga markaa ugu foorarsaday iridii soo galay ee aan istaago aan dhaha waa qaylina hadaad iga fuqin oo adiga aan kuu sheeg wax meesha ka dhacay ee adiga habaar aygala dul dhacdo dhahda aabaha rabta inaa ceebaysid caasiyadaa tahay bixitaanka aan naga tagtaa dhibaatadan keenay meel kale inaa kusoo kurtid waayo wax dhibaatadaa noogu wacan oo asagana inta markuu imaaday ileeyahay waxaa laga yaabaa inaa cabeene maxaa la daroogasnaa oo jaadka iga batay dhafarta iga badatay saas dil ajligeeda qof kaleeto oo iisoo sabirmoo kale gabadheedii iga raali noqo oo ileeyahay tan kaleetana uu ileeyahay shaydaan ay ugaa riixayay maadaama ani aanu ku qorsanino meel kale aa kusoo kortay uu ileeyahay hooyo arinkan waxa ka qasan oo sir ah qofaan adiga ahayn oo faafin karo malaha gaaladu waxay ileeyihiin aabahaaga dhabta haddaa heshay barbaleenka iska yaree fikirkan badan iyo stresskan kugu furan iska jooji laakiinse ma joojin karo ilaa aan ka ogaado inay diinteena laba diin ay tahay
oo naagta laba nin ay guursan karto oo adoo ninkan ku qaba aabbihii aad soo guursatay ama aysan ahayn meesha aan ka imaado dhabta ah inaad ogaado. Hadda dhulkii dhagaxa la isku dilaa la dhahay ma joogtaan, meel xor ahaa joogtaan oo dowladdan idin dhahayso naagtan google dhaaf ay samaysay hala dilo, ninkan google dhaaf uu sameeyey hala dilo, wixii jiro waa inaad ii sheegtaana ku dhahay. Hooyo mar alla markaa arrimahaas kusoo qaadaba wixii tiri waa iswaashaa oo jiro aysan qabin isku soo ridaa. Ilmihii dhan ayaa ila culoobeen oo ani aan isku hooyada ahayn dhan waa ila culoobeen, ima arki karaan adduunka ii necab yihiin. Wiil wiilasheeni ka mid ahaay oo wiilasha aan hayn jiray xilligay yaryaraayeen oo maxaa la dhahayey oo hooyo ka tagaysa wiilkii yaraay oo halka sano jiray gabadhaa ka been, gabadhaas wiilka ka been ayaa habeen madow anoo ka imaaday xaafad waddada uu soo weeraray tooray asoo wato. Toorayda markuu ugu dhuftana waa inkiray ani inuu walaalkay ahaay. Intaas waxaan diidanaa inay idhaahdo hooyo oo wiilka iga xiri hadane, kaamirasii siidana sooma qabanin meesha. Waxaan dhahay qof hubaysanuu ahaay mana aqaani meeshuu iiga yimid, toorayadana garabkuu iigaga muday. Waan qariyay in oo walaalkay ahaay anoo hadalkiisa ka saayay, inkastoo asa wejiga uu soo xirtay hadalkiisa ka saayuu ilahaa hooyaday waa ka daba hari weysay waa ku dilayaa. Intuu idhahay toorayda markuu ugu dhuftana dhinac iftiinka u cararay aniga ayaa waxaa dhacday dhinac derbiga oo jambigeena ahaayaan ka cararay tiray oo dhinacaasa u cararay si kaamirada haday qabato xitaa loo arko. Kabacdina waa inkarim asna wejiga u xirnaay waa raadina baaritaan la sameyna waa inkaray tiray wax ciyaal suuqa iska ahaayeen aan ku dhahay aniga meeshii. Maalintii dambe ayaa markaan waxa isaacidayay tiri habaryar wiil ayada ee dhashay oo hooyo u sheegaayo arinkan haday cadaato dembi halis ah in ay tahay, hooyana sharciga waddanka iyo waxaas maba aysan baranin oo see u imaaday marna ayada xanuunsaneed marna xil intay sharciga sugeysay ahayd oo wiilkaana isbitaalkiisa iskaga daba wareegsaneyni. Haddaba qaybtan intan ayaa kusoo gabagabeynayaa, hela soc qaybta xigta. Wabillaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.